waxa uu dhawaanahan muran ka taagan yahay baarlamaanka aqalka sare ee dalka iyadoo ay xil dhibaano tiro badan baasmariyeen hindisa sharciyeedka BBI-da qaar kale oo xil dhibaanada ka midna way ka soo horjeesteen hindisa sharciyeedkaasi oo wajigiisa xiga la horgeyn doono aqalka senatka ayaa waxa dareenkiisa ku aadan BBI-da halkaan nagala wadaagaya oday rugcada ah oo ku nool magaalada Mandera waxaana lagu magacaabaa Haaji Buulo waxaan ka hadlayaa bahasha la isku magacaabo BBI oo buuqa ka taagan yahay hadiiba madaxweynihii dhulka madaxweynaha leeyahay madaxweynaha hadduu yidhi arrintan waa fiican tahay in la khilaafo maba haba madaxweynaha waa in full support waa in la siiyaa midi kale lord isan anaga MBL kul magacdoonaya TV-an ka fiirsanayo codkii ay MBL-ka ay codeeyeen oo ay ku baasmaareeyeen waa very clear mucaarad wax faa'iido uu leeyahay ma jirto arrintana waxyaalihii oo adjustment ah waa la suubinaa dhib ma laha ma aha ay qur'aan meel lagu qori ma aha wax walba waa la suubinaa hadda khilaafka badan ha la daaya isku mid ha la noqdo haddii madaxweynaha gooyo oo MBL-ka ay gooyeen shicibkina inay meesha ciida ay maraan yaa loo baahan yahay maxaa yeel madax la'aan ma nihin madax waa haysanna khilaafkan yarna waa iska dhammaanaya waa siyaasa xaalkeed waaye midda loo baahan yahay waxa waaye waa midnimada Kenya ee sidii Kenya wax loogu qaban lahay yaa loo baahan yahay ee waxaad yeelaysay khilaafka la iska dhaafo midnimada Kenya ha la wado North Eastern sidii hadda ay isu raacday midnimo isu raaca ha kala tegina meesha wala mar anaka been lahay shicibkina gacanaan insiinayna midda ida aniga aan leeyahay mucaaradka Ruto waxaad yeeli anaga waa kula talinaa ani horta marka hore saaxiib aan lahayd Berig Mooy assistant minister aad u ahayd oo security saaxiib aan lahayn markii aan kala tagnay waxay ahayd markii aad ODM aad Mooy aad ka tagtay oo adiga aan kula hadlay oo Koskey Kalenjin kulli aan la hadlay oo Kalenjin kulli aad ka tagteen oo Mooy ka tagteen Raila yaad raacdeen horta maalinta ila hal aniga aan ogaho kaa waxaysmay midi kale taariikh baan kuu sheegaa maqal madaxweynimo haddii ilaahay as ku qori waad heli haddii alla kuu qorinna ma helaysid toban sana Raila Uhuru toban sana waana toban sana Ruto toban sana Uhuru waxa labadiina aad ku hadashay ma waxa dadka Kenya intay u fariisatay oo go'aan lagu gaari ma aheen haddana waa kula talinaa madaxweynaha iyo adiga ma kala maarantiin madaxweynaha ku noqdo madaxweynaha heshiiya midnimadi Kenya keena midi kale aniga Kenya taariikhan u leh markii Kenyatta dhimanay waa joogi Kabaka intii la mari Mooy aas bixiyey faas aas ka qaaday aas wasiir siiyey caafiya waa qaatay madaxweynuhu waa gaaray 10 years aas madaxweyne Kabaka ahay hadda waxaad yeeli iska deji Uhuru adigana waxaan ku leeyahay ninkan wax badan kuu soo qabtay dhib badan kuu soo maray haddaas kale ahayn toban sano madaxweyne ma noqoteen ninkan adigana ha dheeraynina ninkan ha bixinina soo dhaweeya adigana isla qabsada siyaasi waa tambaraari aynoo ma maninta midi kale ol Kenya waxaan ka baryayaa ol Kenya ebedkii anig mucaalim ma noqon kaanu anahay midi kale ka baryaya Raila sanadkan iska doorto waa dhimina waa la odi ah oo aabiisa president u lahay yaas dhinti hadda haddaan la dooranin waa dhimina waa afar sano waa afartan Raila doorto Ruto 5% ugu dhiga 5% Ruto ugu dhiga Uhuru waa baxasiri
وعزيز كوكوي يكرزين وما هي لاين فاي بلاي منستا مدفالي سيا مدفالي سيا لبو تجيسه كوكوي بالعلم اللي قاله إيشاء بيتا كلت لبو تالله قلت لك وحاني كأصانا يا كينيا بوغد مدايا وزير هجرة كام قفنا جرة الدوة تورية مدى الإله مدى واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.